kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 22-ka bisha 6aad sanadku waa 2022, waa maalinnimo Salaasa. Barnaamijka qodobada aan idin ku hayo waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo sheegtay in la xaday buskud gaadhaya 300 oo karton. Wareysi ayaan idinka hayaa. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo kala saxiixday heshiis deeq raashin lagu gaadhsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaad kaloo maqli doontaan inta aan barnaamijkeena ku guda jirno culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ka hadlay haweeney xidhatay dharka muslimiinta oo dab qabadsiisay masaajid ku yaala magaalada East Grand Forks. Biyo la'aan baahsan oo dalka ka jirta iyo xoolaha oo wadooyinka daadsan abaaraha jira dartood. Warbixin ayaan idinka hayaa. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Barnaamijku toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqladan Bashiir ayaa idinla socodsiinaya. Gudahan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya ayaa naga dhegaysanaysaan FM-yadeeda kala duwan sida Puntland, Galmudug oo qaybo ka mid ah Soomaaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waxaa naga dhegaysanaysaan webka Daljir, abka Daljir Streamlife-ka ee u diyaar garoobay barnaamijkaas oo dhammaystiran. Hagaag, intaanan guda gelin waxaa ka soo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka. Xaawa Axmed Maxamed ayaa garow ka soo jeedinaysa. Mahadsani Deeqa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta mar kale la horkeenay shabakad ku eedaysnaa shabaabnimo. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda horkeenay gal dacwadeed laga diyaariyay eedeymaha loo haysto raggaasi. Maxkamadda ayaa sidoo oo kale dhageysatay jawaabaha qareemada difaacayay eedeysanayaashan. Ugu dambeyn dil toogasha ayaa maanta lagu xukumay raggan oo magacyadooda lagu kala sheegay Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamed Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciise Axmed oo maqane ahaa. In ka badan 100 ruux oo u badan qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Sida ay sheegeen dad goob joogayaal ah, dilkan ayaa waxaa lagu eedeeyay ciidamada xoreynta Oromada OLA iyada oo la tilmaamay dilkaasi inuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalka Itoobiya dhowaanahan. Ugu dambeyn, warbixintii ugu dambeysay hay'adda cunnada adduunka ee WFP xafiiskeeda Itoobiya ayaa soo saaray wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan, waxayna sheegeen in dad ka badan 7 milyan oo qof ay halis ugu jiraan cunto la'aan. Waxaa ka mid ah dadkaasi 3.3 milyan oo qof oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo halis ugu jira cunto yaraan soo food saarta noqon karta macaluul. Hay'adda ayaa waxay sheegeen inay wado gargaar degdeg ah oo nolosha dadkaasi lagu badbaadinayo, isla markaana deegaanada la gaarsiintoona cunooyin lagula tacaalayo nafaqo darrada. Maadsanid Xaaw, haatana qadaraadeega bulshada. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, wuxuu ja maalma kugu yahay waadigan xasilayo xuurto beeray oo degay goolis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysa internetkii ugu xawaare sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5 waxay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 MB, 50 senti waxay la mid tahay 500 MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5 waxay la mid tahay 12 GB. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magacaygu waa Deeqladan, haatana barnaamijkii oo faahfaahsanaa. Aan ku bilaabay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii koowaad kulankiisii 7aad maanta ku ansixiyay 5 xubnood ee aqalka sare ku matalaya guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Oo 5 ay ka imaanayso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 5 ay ka imaanayso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya Senator Abukaato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi oo ka socda Galmudug, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Soomaaliland, iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudan gudoomiye, waa 5 xubnood, adiga ayaan kugu soo wareejeedanaa.
مهدسند يا ديدن أفرتني يا أفر حبنود بحاضر كوا هلكن أفرتني يا ست حوي وقلادين هالقفو ديدي وحكا مسيني مجر سيدا لاجل قيد أنسحبك وياهي حبنا هاسي قدقي أقل كان متالي لها دستور وسارد عافمات كأي بونتلان أي شاكتي إن لحضي بسكوليق غاري يصدح بقل أو كرتون وسيرك وسارد عافمات كأي بونتلان شامع فارة حسن أي حلي أو رئيسي سيني ورباهن تدلشير وحا وشاقي إن ركم دوارديياش وسارد أي حدين صدح بقل أو كرتون وبسكوت كعيال كأي نفقادة أي لويقان بسكوليقة أين أرنتو دا قعنتكو هيان خلاف كعسبتال كأي أرمكة له أيو كهضلي حاو أحمد محمد أيو ورمي كيس كان هو كيس لباب بلوت كهر مقران يدشال يدرها دي وحا كلي اللو قرية رمضان تبلو قيدي كيس يرعو دعيب وحا وحونا كساب سنة وردياشي وسارد وحيلا لها ورديال إلى لح عيدا أو وردية يرد هبين كنا وردية أي لا هذا يجوز ببدله مركا تتركم إذا وردية ياشي أي هبين كي وحوجا بسكته بخاركة ولا بخاركة وين ما بخاركة تين بذا هي بخاركة دم بيا كحري بسكتك وأنا تتكي دمشق لوني بين وردية أي يجي بسكتك حري وأنا سكنا على دوا توجنيب توجد نماذج كنا على ميل كاست يجري على وجه بصره أم بيتنا الله ملهاي وساردنا كاميرا ذا إلها ميل كاست كاميرا كورة كمان مركب والله أركي ندعم كيل أي هاي الله مرنا والله مري سيادة الله شيء كي بوليس كايم والحرة ندعم كاس وحنا قالوا ريجي سيادة يبوليس كإلى حد نروح حكوس على كيس كي يدم بارستي يم حكبة رنتي بس قد كان الهاي ميل كان لك يقاب كان مرق dadkii kaydkan biskudku u yaalo gacanta ku hayay meesha joogay isla la sheegay dadka gaariga lagu qaaday waday oo la karanayo in askarta la xiray marka askarta iyaga dambiga ay leeyeen maxay tahay hadii la karanayo qofkii gaariga waday iyo qofkii furaha hayay kaydka kaysku markuu systemka cadaaladda ku jiro aniga munaasib ima aha in aan dhex galo oo qof kasta dambigiisa sheego laakiin waxaan ku sheegayaa dadkii kiiskan ama qofku gaariga ku qaado ama ha ku caawiyo inuu meesha baxarka u jabiyo ama askartu haad dadkii kiiskan kula aha shaqada amniga gacanta ku haya askar kale aanu sheegtay sama askarta dadba u raray askartu gaariga ma wadan dadba u yaadheen dadkii ku lug lahaay oo dhan anigu ma rabo inaan hebel iyo hebel la kiisas gacanta magaranaysa aan ka sheekeyo sababtoo ah wax amniga faraha ay ku hayaan dadkaas ku shaqale waana haystaan iyagaana ka shaqadooda ka goodan doona insha Allah kaydkan alaabahan halka ay yeelan loogu talagalay waxyaabaha nafaqada ah ee dadka lagu caawiyo lagu kaalmeeyo miyeesan ahayn kayd dad gaar ah loo xilsaaray oo gacanta ku hayaan oo sabab uu fududaan ka dhaa askari halka hore jooga inuu helo furihi furto ama jabsado oo ila heerkaas gaari lagu qaado alaabtiyo meelki fududaan kartaa de askarigu waa ninka shaqaalaha u qortay inuu meesha ku waardiyeeyo ninka aad shaqaalahaan ugu qortay ee mushaarka ku qaatay inuu meesha waardeeyo haduu isagii rabo inuu xado way ku xada waayay maayo la qaatay in qaynta uu leeyahay tir ahaan ama qiyaas ila 300 kartoon oo buskud dhiiqa ayaa ay ku eedaysan yihiin inay ka xadeen wasaaradda caafimaadka ee bakhaarkeeda waana dadkii ay ahaayeen ilaaliyaan oo wasaaradda ilaaliyaasha waa marka kiiskaasi waa kiis u yaala ee hay'adaha amniga iyo CID-da iyo dadban cadaaladda Puntland oo kiiska marka waqti dheer ba kasoo wareegteen ilaa hadda majid wax natiijo ka soo baxday waqti ay qaadanayso iyo process ay qaadanayso dambiga loo qoray eedeynta lagu eedeyay maxkamadeynta waxa iyaga leh weyna socotaa anagu marka hadaan ku wareejino dariiqa saxda ah maray wax badan oo hadda anagu inaan najiitada suglo mooyaane deeno yaa la ma jirto shaqadina aanu ka erinay badalkoodina keenay way waxa ku dhigna arinta ma ka dhigi shaqada walaga saaray ha shaqada walaga kriminalise baba tuugay
شقده ولا قصاره أنا تلقى إيه أنا وكيل نارسة بتشوفي ويا مكا أنا تلقى كود بينا وحربا برامج هذا نوع عص أما بسكت كي وحياة مع ومذا هذا كشان تذكر وقت هذا كله إن السيو واحد شراء هذا بركة عياش أو كله أما ذلك الدنيا رتاع أما واحد شراء حل أذك بالو بشراء أما هذا شراء نفقة الرب ضم بعد عادي حل كان أذك بالو بشراء سيدي بسكت كان كيدك بشراء أم هريسان وذك وكرسان دون رزق هذا هذا كان أكو شيء نجع ويا أمورهنا طبعاً سألوا سلوكنا هاي أيام أمارينا مركا مشرا وح أنت لسك صور هالكيس كيالة أو مكان اسمه الله ولا أنا كيرين أنا قلنا أنت كهاي صنو مشرو ما لك استباور بالعكس هرا حرمة عف ما أستام بوساسة كيالة أنا معلولها كيالة أنا قلدوك بكيالة أنا أبوه له كيالة ما لك است يوي كستا ألا بالله هرا نفقة الأول جيّة مركا شقاء سوى شقاء روتين لسك صعوتة مركا استنا لسك صعوتة تاس أيّا وسارة عفمات كشفت ولي بحق عقب الدوين كي عفمات كا قلب كيس أيه نوتريشن وحول بنا الشيء جي بحق يمشي وآدو إلى الاستعماره والسوعلية مالك استوى أنو داو جينينا وحل السوعلية أنت اللي استعماري أنت اللي استعمالنا حتى حطي دعو وحل وخص بين لك إنه السوعلية إسبتال كويني قروي عاصمة بنتلان مدو وحكو سعد اسمه وحن قوم قال إن هاي إذا كان تكو هاي سؤال يسيسو مرحبا واحد جد اللي حقه بيها لقى قصتي إن عسبتالك إن اسمها سلام مسوي شيء تاني ما كان سبب حشران وما حسن تهاي وارهن عسبتالك جرو والاسمها كصعبة اسمها سنا وارد اسمه وجد طبعا هاي إن capacity ga ama mugga isbitaalka iyo adeega uu bixiyo kor loogu qaado een dhismuhu wuxuu ku soo beegmay xilli covid 19 oo dunida ka jiray een waxyaalaha ama materialka isbitaalka looga baahnaa ee lagu dhiseeyay qaar badan oo kamida banaanka ayaa laga keenay oo waxa kamidaha shuruudaha la galay isbitaalka dhismaha si tayada dhismaha kor loogu qaado een waxaan aragnay markaa adduunka oo dhan saadlo socotaba covid 19 ku waxyaalaha uu keenay waxa kamida in containeradii ama maraakiibtii ama waxyaalaha adduunka u kala soconayay muddadii loogu talagalay muddo ka badan ay qaataan marka waxyaalaha noocaas uu baajid keenay in dhismi uu jiitamo laakiin uu socdaa dhismi waa socdaa meel fiican buu maraya last week hadda la soo dhaafay xataa waxa noo yimi qoloyinkii maal gelinayay kambaniyada maal gelinayay donorisku ay iyagu u xil saareen inuu daba galo ayaa noo yimi booqday marka waxaan rajaynayaa marka uu dhamaado in isbitaalkaasi uu noqon doono isbitaal daboola baahida caafimaadka ee garoowe nugaal iyo degmooyinka ku xeeran baad marka sababta biyaha looga jirtay waxay ahayd maadaama uu isbitaalka dhamaayay u adeegayay degmada dhan Report kasih mas ugarin biar lagi cerita hospital kan ma makal hadai cerita na dapat anda durufah kelifian wah tawar mahayo, lakin ma harun tu wahana rumagai. Hajar kasina wahawa sirko sarat afmat ke buntlan bramishku wahulu shada delcher. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday deeq raashin lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen sida warbixinta murtaasi ku saabsan oo Muqdisho kaga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Waabari Waxa maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha heshiiskaasi oo ku saabsanaa mid deeq raashin lagu caawinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya isla markaana abaartu ay gaartay meeshii ugu darneed oo dadyo kala duwan ay u dhinteen halka kuwa qarqilna xilligan ay weli la dhibaateysan yihiin abaarta heshiiskan ee dowladda Soomaaliya uu xusay Khadija Maxamed Diriye wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya halka dowladda Shiinaha heshiiskan uu saxiixay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya
xashiiska marka la saxay kadib shir jiraayid warbaahinta ay u qabatay Khadiija Maxamed Diiri wasiirka gargaarka iyo maraynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay deeqdani raashin oo dawladda Shiinaha inay dhawaan soo gaarsiin doonto Soomaaliya taasi oo tan 600 oo tan waxay sidoo kale sharaxaad ka bixisay abaaraha ka jira dalka iyo dhibaatooyinka xilligan ay geysteen safiirka dawladda Shiinaha oo jooga Soomaaliya Face Hen Chow in aan uga mahadceliyo in gargaarkaas oo dhawaan soo gaari doono ka wasaarad gargaar ahaan iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xir waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladdooda iyo kala dhaxeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray hadda xaaladahan bini'aadamnimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika gaar ahaan geeska Afrika dad aad u tiro badan oo 20 million kor u dhaafayeen Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay 7.7 million oo ruux ayaa qarka u saaran saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud xukuumaddeenna xilgaarsiinta howlihii ay waday nad aad loo dardargeliyey weliba sida hadeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo mudane xamse cabdi barre arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini'aadamnimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin loona magacaabay ergey gaar ah xafiiska madaxweynaha muhiimadda uu siinayo dadka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay garab iyo gacan isa siiyaan halku dhagaas oo ah garab walaal sidii layskaga kaashan lahaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyadoo arrimahaas oo dhan ka duuleysa waxay ku mashquulsan tahay sidii gacan looga geysan lahaa marka Shiinaha u fadhiyo Soomaaliya oo sandankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay garab istaagan tahay walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya isla markaana ay sii wadi doonaan gargaarka ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed. Like Somalia, the Chinese are also hardworking people. Dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowlado kale oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu daashatay. Cabdiraxmaan Waabiri warbaahinta Daljiro, Muqdisho. Maadsanid Cabdiraxmaan. Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo dunida masaameeyay waxaana lagu arkayaa xoolo badan oo wadooyinka daadsan hadaba barnaamijka sahanka Daljir ayuu ka diyaariyay wariyahayaga Cabdi Nasir Jeekey galbeedka gobolka Mudug waa warbixinta sahanka Daljir ee deegaanada ay dhawaan roobabka ka da'een xilli goorsheegtu tahay kooda duhurnimo ayaan dhanka galbeed uga baxnay magaalada Gaalkacyo inagoo ujeedka safarkeenu ahaa soo ogaanshaha xaaladda dadka xoolo dhaqatada ah ee u soo hayaamay Bursaarax iyo deegaanada ku hareereysan safar 3 saacadood kadib waxaan gaarnay deegaanka Xuuraan oo 10 km u jirta degmada Bursaarax ee gobolka Mudug halkaas oo ay reer guura badan ay degan yihiin tahliil jaamac hore waxa uu reerkan hadda xerada ariga loo oodaya ka keenay magaalada xeebadka Garacad maanta xeradan hadda arkaysaan joogno waxa la keenay xoolaha Garacad ay ka soo guureen waa dadkii reer Garacadka oo raacduunkii dadka aad u soo dhaweyn jiray maanta ayagii baa dadana abaar haysa oo nacaan Bursaarax iyo ciidka yimid runtii reer Bursaarax aad bay mahadsanayeen si fiican bay soo dhaweeyeen dadkan ay u leeg wax laga xilbeeli karo maaha dadkii oo dhan bari ila balad weyne ila mudug meel kasta waa iskaga yimid rasuul garmaan eel iyo nugaali meel kasta isool baa meesha mareysa Soomaaliya waa isku timid si fiican baa la soo dhaweeyay runtii laakiin wax laga xilbeeli kara ma waa xoolo adag oo abaar haysto oo baabuurta iyo habqanka iyo xoolaha ee baqtiga iyo dadka dayacan inaba caadi ma ahan dhanka kale Maxamuud Cabdi Xuuraan
oo ah gudoomiyaha deegaankan ayaa isna inooga waramay dadka soo gaaray iyo baahiyaha ay qabaan iyo dhinacaan waqooyiga iyo dariska dadkii ahaa dhinacaan beere dalka iyo ilaa xara jaalle ilaa xaggaas ba markii hore loo soo guuray oo dhulkaas waa nur yara sidaas iyadoo ay tahay laakiin isla nabdoonahay isla fiicanahay wada deganahay isla cunayno yaa walaalaha iyagan soo garay barakacayo jiriiban tawfiiq meelo kale oo hadda koonfurtaan oo bacad weyne dadkeedii baa halkan iyo daarusalaam iyo maayimid adigu dadkaas deegaanka garowga nugaal waa timid adigu saas hadda weeye safaradan dheer oo hadda u daran intaan kale waa intii isla daaqdaaqi jidho awalba isku rogrogan jidhe safarada u weyn oo ama aan aragnay ama aan maqalnay wakaa mid waxaa hadda nala joogay xasan la yiraahdo shalay nala joogay wuxuu ka soo guuray buurihii garamaan buu ka soo guuray ma fahant marka saas bulsho badan oo tiigaasha dheer ku timid oo walaalaha ayaa weeye dadka hadda culaabta u baahan biyaha waxa weeye biyaha meeshii hadda riig leh way roon yihiin in si kale loo caawiyo maahe laakiin hadda matal annaga meesha aan taaganahayo xagga iyo xaggaba laga degay kuwii xareedda xoogaag noo galana annaga iyo intayada hore isku soo guudhaan leefnay kuwaana koob naguma soo gaarin biyaha hadda u daran fuustooyinka haddaba kuwaaso waxa weeye waa annaga laftigayaa biyo dhaamisa qof hadda asagii aan biyo dhaamisana qof walaalkiisa wuxuu taraa waa wuxuu yar oo iska yar waxa weyn ma tari karo biyaha weeye hadda asaasiga u daran nin baa waxaa la yidhi laba fallaaro aaladaanu jirin warmasanka iyo salka keekud ula salka aan dhiguyo marka qofku salka dhigo insha allah khayr bay iska noqonaysaayo dadku ilaahna waa leeyahay wax kastana waayaayo bulshada iyada isku hoos nool laakiin baahida hadda u daran oo xuuraan iyo inta nala aayo inta dariska ka jidha oo weliba jiqdaayo hadda dadku awalna biyola-aanta naqa hadda laysku haysto biyola-aantaasa looga carcararayo hadda waa fahmaysaano qofku meesha ceelka caalamiga leh buu aadaya laakiin hadda iyadii baa laysugu yimid biyaha way xasaasi dadkan ka soo kala hayaamay deegaanada galgaduud bariga fog ee mudug nugaal sool bari iyo sanaag ayaa waxay inta badan deegaanka ku imaanayaan baabuurta waaweyn ee loo yaqaano candhameydlaha iyadoo wadooyinka aad ku arkayso xoolo aad u badan oo wadooyinka daadsan maadaama baabuurta ay aad u raran yihiin waxaana arrinkaas inay wax ka og yihiin weydiinay guddoomiyaha degmada bursaalax maxamed sulaybaan waxaynu soo aragnay gaadiidkaas ay ku imaanayeen in xoolihii badankood dad waxaanu aragnay konton neef ay ka dhinteen oo wadooyinka daadsan arrintaa ma ka warhaysaa waan ka warhaynaayo dee inta ugu badan oo dadka hadda eriyooyinka wadooyinka leh ka soo cidgala waxay u baahan yihiin caawimaad xerihii ma yaqaanaan biyihii ma wataan waa gaajaysan yihiin marka dadka ay ugu soo horumaraan baa ka soo qaylo keenaya marka waa la dejiyaa qaarkood biyihii baa loo geeyaa waa hadda waa lagu hayaa iyagoo maarata ama adagka ka dhahayo social mediada dhan way ku jiraan marka xoolo badan baa maarata ka dhintay dadka runtii oo ayada laftigeeda waa barnaamij khatarteeda leh dariiqyadii dhan waxaa dhooban maaragtay waxaa dhooban baktigii xoolaha xataa waxaa dhacday qaybo ka mid a in dadkii qaar ka dhacay oo qaarkood gaalkacyo la geeyey gaadiidkaas marka waa arrinaan ka warhayno jirta weye daarusalaam ilaa gambarey waa meelaha ay dadku degayaan reerkan oo ka soo hayaamay gobolka nugaal ayaa ka mid ah inta aan maraynay deegaanadan baahida ugu badan ee ay qabaan dadkani waa dhanka biyaha maxamed cabdiwahaab maxamuud iyo saadaam siciid oo aan kula kulannay deegaanka rig omane ayaa iyaguna baaqan bulshada la wadaagay waxaan ku suganahay deegaanka rig omane warbaahintii baa noogu timid marka xaggan waxaan ka gudbinayaa in loo wada istaago meel kastoo muslimiintu joogto dadka abaaraysan oo dhibaataysan in la caawiyo ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyay watacaawanuu calaa albiri wattaqwa kaan ku sugannahay waa deegaanka rigoomane waxaana ka soo tagnay degmada bursaalax annagoo u kurgelayna abaaraha iyo dadka soo guuray waxaan rabnaa inaan intii karaankeena aan dhalinyar ahaan aan ka qayb qaadano waxa wanaagsan sida dowladda puntland oo kale gobolka mudug iyo wixii islaamaya wixii jaaliyada dibadda jira inay ka qayb qaataan
abaarahan baxsan ee dadka islaamka ku dhacay hadaba daawada iyo dhageyste maadaama dadkaasi baahida ugu badan ee ay qabaan ay tahay dhanka biyaha ayaan maamulka degmada waxaan hor dhignay gudoomiye waxaan soo marnay soo aragnay deegaanada dadka soo hayaa ay degan yihiin barkadihi waa ay marnaayeen dadkii markay aynu weydinay waxa ay tabayaan waxay noo sheegeen in biyaha ay ugu daran tahay maxaad uga jawaabi weydeen baahida biyaha ee dadka sida la socoto baahida biyaha biyuhu waa nolosha qofka bini'aadamka iyo noolaha oo dhan marka la yimaado biyihiisu waa firi qofka booyadu la imaanayaa waa darsanayaa meesha rabu la aadayaa barkadihiisiiba ku shubanayaa meelihiisiiba ku shubanayaa laakiin arrinta isweydiintala waxay tahay dadkii ma awoodaan inay biyaha qaataan dadkii ma haystaan meelay biyahan ku shubtaan labada su-aaloodba waxay u baahan yihiin maaragtay in wax laska weydiiyo dadkii horta kow ma haystaan dadkii matalan qofkii haddii la yidhaahdo ceelkan biyo ka dhaansa oo qaado isaga awood uma leh booyadii biyaha qaadaysay inuu kariisto oo biyihii maaragtay la tago qaato oo meeshuu rabay uu gaarsiiyo misena wuxuu ku suban lahaa ma haysto oo bacihii ma haysto waxaa laga yaabaa jirgaamo yaryar inay u yaalaan geedkan la yidhaha taambuuga oo dadka xoolo dhaqatada biyaha ku shubtaan ma haystaan bicihii biyaha lagu shubanaya ma haystaan marka labada waxyaaloodba in laga caawiyo bay u baahan yihiin marka waa run dadkii waa oomanya matala halkan haddii laba booyood ka shaqayso laba booyood intee qoys bay biyo gaarsiin kadhaa mahadsanid cabdinaasir culimada soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota ayaa ka hadlay haweeney xidhatay dharka muslimiinta oo dab qabasiisay masaajid ku yaala magaalada east grand forks masaajidka loo yaqaano east grand forks islamic center soo weerartay gabadh da-deedu 57 jir tahay xilli salaadii subax lagu jiro iyadoo soo gashatay dharkii soomaalida diric soona garmasaaratay oo soo hagugatay garmasaar dabeedna masaajidka dhanka bari xagga uu eegayo marka laga soo galo midigtiisa waxaa ka qabanaysa daah loogu talagalay dumarka daahaas bay ku qabatay dab dabadeetana nasiib wanaag qof ka mida musalliinta oo qeybta weysada ka soo baxay ayaa ilaahay waafajiyey oo arkay deedna gabadhii buu eryaday markuu soo noqdana waxaa arkay dab meeshii qabsaday nasiib wanaag intaanu ruufka dabka qabsan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala akhyaartii iyo isagii ay dabkii dameeyeen alxamdulilah wax weyn masaajidkii halkaas dhaawac ah oo ruufkiisii u gubtay ma jiraan aan ka ahayn daahaas iyo in ay dhacday dadkii muslimiinta ahaa iyo muslimiintii meesha deganaa ay ku noqotay argagax oo ay xataa ku kaliftay inay masaajidkii iyo aaggiisii ay ku soo dhici waayaan waxaan intaasoo dhan u tilmaamaynaa waxa weeye maadaama waqtiyadan dambe ay soo noqnoqonayeen dhacdooyinkaasi waxay u baahan yihiin in la xoojiyo oo muslimiinta iyo dadka wanaagga jecel noocay u yihiinba ay garab taagnaadaan noocyadaas oo kale waxa weeye magaaladaasina waxay ku taallaa si juqraafi ah haddaan u tilmaamo xuduudka kaabiga ay ku haysaa kanada iyo maraykanku halkay iska galaan waxayna ugu baallaysaa gobolkan aan degannahay iyo minnesota hagaag haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah axmed deeq ayaa ka soo jeedinaya burtinle ku soo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa maantadii ka imaanaysa degmada burtinle waxaan idinka soo jeedinayaa anigu axmed cabdi axmed axmed deeq aan ku bilaabanay iibka raashinka kishka briiska oo $31 kishka burka oo $34 kishka sokorta oo $37 kartoonka baastada waa $9 iyo bar canaburaad sida waaweyn oo $17 canaburaad sida yaryar oo $9 iyo bar caagada saliidda oo $7 iyo bar tobolnaha saliidda oo $23 labaatanaha saliidda oo $45 kalluunka kartoonka omarka oo $35 haafkan oo $17 iyo bar kalluunka xaawada kartoonka oo $22 haafkan oo $15 timirta fabida kartoonka oo $13 biowash kartoonka waa $4.7 dhanka khudaartana kilada baradhada waa $8 kilada basashana waa $1.2 kilada yanyadana waa $9 mooska xabadda shaylata senti batiiqna xabadda waa $1 linmacatana xabadda waa $4 linanaantana xabadda waa $1 cambaha xabadda waa $8 barbarooringana kilada waa $3 dhanka shidaalka oo laga dareemaya sarukac baasiinka tanigi waa $26 naaftadana tanigi waa $22 kaasku cuntada $20 kg waa $42
وغتنبينا إبك حولها كي لقلين كنفكوه البانو سغال بقل دولار دوا حريق نفكوه البانو تدواتي نشان دولار نفك جركان واليحدان دولار نفك تيغان واليه الواتن دولار لغيستيالي داوز يلوانان تصحون تسعر كي سوق ماتي ذي كي مارس دمال بورتلي وحالي مكسو جديني يعني هو أحمد عبد أحمد أحمد ياق مهاتسانيك أحمد كودهان وانغا انتا برامشك حراشد الدلچر وطوس دينك جاي من يستوذي ها الدلچر بوصاصو انغو ديقا يايدين لسعود سيني وكو مهاتسانتي انغيسيق برامشكين بدقلي دودين نفتي داي هون تانك دورتاي سيدة ضيع نوراي هبلت دنهلاعي وغلفي ضرورتاي وبحود لاعي دودي نفتي داي هو انت كدورتاي سيدة ضيحة نوراي هبدا دنهلاعي وغلك ضرورتاي دار من تاج علاي هدوا كدرايا لمدان كغارسين ولغو دبال ديغي دربانا لغو تومير دار من تاج علاي هدوا كدرايا لمدان كغارسين ولو دبال ديغي دربانا لغو تومي وحاي قدر دارنا دو عدو ما نغوتي توبي داري قانو غرح دون دلاليمو دادكو آباها إيو ديقي هو يدا نغوي وحاي قدر دارنا دو عدو ما نغوتي توبي داري قانو غرح دون دلاليمو دادكو آباها إيو ديقي هو يدا نغوي أداقاني هو يدادوي ما هم قودو دا علي أداقاني هو يدادوي ما هم قودو دا علي دودي مايان كنا ديرين مايان جي
قلواك درارة أدقواك درن يا هيعانها دور دور كودا قالي مايان كولا دودي مايان كونا ديرين مايان قلواك درارة أدقواك درن يا هيعانها دور دور لحظة بالندون تا دبت بالقول سي دقيا لقوقورن دقما يا لقاقرن أورك دبرك لأوقو لحظة بالندون تا دبت بالقول سي دقيا لقوقورن دود ميا لغا غرن أورتا دبر كلا أوغو وحا إيغا دار دارانا دعا دو ما نغوتي توبية داري غنو غرع دون دلاليمو dadku abaha iyo deeqay hooyada nuqay waxa iga dardaarana ducadu ma noqoti toobiya dari kanu qoraxduna dallalimo dadku abaha iyo deeqay hooyada nuqay hadagani hooydaadooy ma hungudooda hadagani hooydaadooy mahum gudo dad degaladaadu shoodiyo degmadaadu yarabi xiduudadaad marso mari dhulka daawan doonta danta laga mabuudi waxa jira dilaali degeladaad shoodiyo duuladkaadu yarabi xiduudadaad marso mari dhulka daawan doonta danta laga mabuudi waxa jira dilaaliyo kuwa diraa diraalo dafku soo yidhaahi waa inaad ka durugta ayalaysku keen dirina cabyuna kala dirin kuwa diraa diraale dafku soo yidhaahi waa inaad ka durugta
ayan laysku keen diirin naab yuuna kala diirin waxa iga dardaarana duacadu ma noqoti Qorraxduna dallalimo dadku aabaha iyo deegay hooyada nuqoyi waxa iga dardaarana ducadu ma noqoti Qorraxduna dallalimo dadku aabaha iyo deegay hooyada nuqoyi Atakanay hoy dadoy ama hungudo dadi Atakanay hoy dadoy ama hungudo dadi ma hungudo